بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إله ومهد سكاله سبحانه وتعالى شركا جرائد علماء واحد وقبتين إيجو كجوابية عرسي مدحوينها دولة الصومالية ووسو جيذيين لغو كالميه لبعتها ذي قد عضي مقالة بلدوين شعبك لبعتها ذا سأيسو قادي Soomaali meel ay joogtaba in ay shacabkaas ay u kaalmayaan sidoo kale codsigii isaguna u soo jeediyay madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Deni oo isaguna u soo jeediyay shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba in laga qayb qaato gurbadka loo gurmanayo dadka walaalaheena oo muslimiinta ah oo duufaanta ay kaga dhacday iyo daadadku magaalada Beledweyne ugu horeyn waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibaatooyinka meesha ka dhacday dadkii ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto Ilaahay ha u dami dhaafo dadkii ay ka tageen iyo ehelkoodiina Ilaahay samir ha ka siiyo bedel khayr qabana Ilaahay ha ka siiyo subhanahu wa ta'ala dadka dhaawaca iyo dadka dhiban oo daadkaas uu saameeyayna iyagana Ilaahay waxaan uga barayaynaa qurbada haysa Ilaahay inuu ka qaado subhanahu wa ta'ala baahida ay qabaan haday tahay mid ee cunto ah haday tahay mid dhar ah haday tahay mid deegaan ah iyo wixii kale oo baahi ay qabaana Ilaahay waxaan uga barayaynaa Ilaahay inuu u daboolo subhanahu wa ta'ala sidoo kale Ilaahay waxaan uga barayaynaa dhibaatadaas meesha ku soo noqotay Allah subhanahu wa ta'ala dhibaatadaas inuu ka qaado halkii dhibaatadaas looga hortagi lahaa hadda kadib inaysan dhicinna dawladda iyo shacabka Soomaaliyeedba iyo cidii wax qaban ka dhaba Ilaahay inuu waafajiyo subhanahu wa ta'ala Allah inuu u sahlo intaas kadib culimo ahaan culimada Puntland anagoo kamid ah waxaanu go'aaminay oo la isla gartay in loo istaago dhibaatooyinka halka ka dhacay dadka ay soo gaadhey in loo gurmado oo sidii awalba reer Puntland dhaqanka u ahayd markii Soomaali meel kasto ay joogto dhibaato ay ku dhacdaba inay u gurmadaan dhaqankii wanaagsanaa oo aynu ku khayray oo amni iyo nabdoonaan iyo dhaqaale iyo wanaagoona Ilaahayna ku siiyay subhanahu wa ta'ala dhaqankii wanaagsana meeshii in laga wado gurmadkaasna hadda la bilaabo oo aad iyo aad dadka shacabka ee dawladda hadaynu nahay iyo shacab hadaynu nahay ganacsato rag iyo dumar dhamaan aynu ka qayb qaadano sida culimadu ay eelaamiyeen waxaa jiray lacag yar oo abaartii 2017 ka harsanayd oo culimadu akoonadii ay ku xireen oo ay la sugeeyeen maadaama shacabkii Soomaaliyeed lacagta u soo ururiyeen dhibaatooyinkaas oo kale in lagu bixiyo waagiina abaartii Ilaahayna ka saaray abaar daman aan la arag culimadaas lacagta waxay la sugeeyeen wixii loogu talagalay hadii ay timaado tan haday timidna shir culimadu ay qaateen waxay isla garteen lacagtaas oo 164 kun ah in gundhig looga dhigo hantida loo ururinayo magaalada Beledweyne dadkii dhibaatooyinka ay ku soo gaadhey ugu dambeyn waxaan leeyahay hawshaas aynu u gurmano Allaahi Rasuulkiisa sallallahu alayhi wa sallam ayaa ina faray Allahu atulaha wa mathalu alladhina yunfiquna amwalan fi sabilillah kamathali habatin anbata sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim maanta waxaa la joogaa maalintii nabiga kaleey salaatu wa salaam niman dhiban intay u yimaadeen nabiga wajigiisu isbedelay sallallahu alayhi wa sallam markaasna Bilaal uu faray inuu masaada ka adimo si la isugu yimaado dabadeed nabigu uu khutbad dheer jeediyay sallallahu alayhi wa sallam khutbadaas ay kamid ahayd maanta qofkii wax heli kara faliyad sadaq rajulun bi dirhami bi dinari min thawbi min sa'i burri min sa'i tamri halkaas ay joogta ilaa ugu dambeyntii nabigu yiri alayhi salatu wa salaam walaw bi shighi tamra maanta hal baxo qofkii heli kara diinaarkiisa kii heli kara hal diinaar dirhankii heli kara marakii heli kara saac bur ah ama maxaan ku qamadi ah ama timirkii heli kara ilaa nabigu gaarsiiyay calayhi salaatu wasalaam xaba timira jeexad qofkii heli kara hal baxo maanta maalintaas ay taagan tahay qof walbo ina kamida rag iyo dumar kii kun heli kara 2000 kii heli kara ka badan kii heli kara dollar kii heli kara hawshaas laga qayb qaato gaar ahaan shirkadaha hantida Ilaahay siiyay subxaanahu wa ta'aala oo walba gurmadka hormoodka ka ahaan jiray iyagana waxaan ugu baaqayna mar kale iyaguna sidoo kale gurmadkiina hormood ugu noqdaan wa billahi tawfiq sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in la baxaya
akoonada boorka ka muuqda in ama shaashada ka muuqanaya in dhaqaalaha lagu bixiyo dibad iyo gudaba haday tahay akoonada sahalka ah iyo haday tahay akoonada kale akoonada ayaa lagu soo diraya hadii la haydmo wabillahi tawfiq muhammadin wa sahbihi ajma'in wa baad sheekh maxamuud ayaa dhameeyay mowduucan iyo istaagi halka aan taaganahay iyo kongreska aan qabaleyno waxa weeye gurmadka walaalaha Iran iyo kuwa kale oo fatahadu ay gaadheen dhamaantood inaan ka qayb galay hadaan nahay culimada Soomaaliyeed gaar ahaan gobolka Puntland gaar ahaan culimada magaalada Garoowe waxaan jeenaa insha Allahu ta'ala qaylanaanta sheekhu u sheegay in siday u tahay loo qaato dadweynaha Ilaahay wax siiyay erheer Puntland haday $1 wada iska bixin loo bixiyo oo koomaa ku rido wax weyn bay noqonaysaa walaalana wax weyn bay u tareysaa waan rajaynaynaa dhammaanteen yaraan mid weyn iyo mid yar $1 nus dollar haddii lagu rido waxay noqonaysaa malaayiin lacag ay noqonaysaa walaalaha dhibaataysan oo maanta dibadda yaala oo guryahoodii biyuhu ay galeen oo dhaxan iyo kaneeco yacni ku jira inaan maanta u gurbanno haddii walaalnimadii weeye مثل المؤمن في تراحم وتوديم يعني وحا وهي مؤمنك يعني ولالك ولالك كره ولالك سوي المؤمن للمؤمن كالبنيان النبي عليه الصلاه والسلام هدي ان ما انت غرمن هذا وحا وهي ارنتاسي ولا انه قبسنيا ووحا وهي عيد كلو واخ لغا ودينا ما جرى الصومالي هدي جوج بيلي جوجت هدي غرمتو غرمت كلو ما باهنا ايا اسكو فلان سي marka la yeeli jiray haday taa duufaani dhici jiray inta koor haday taa tii ka dhacday halkaan oo waxa weeye magaca hayaan lahayd iyada Soomaali isku gurmatay iyada wax baan soo qabatay wixii ay u bixiyeen wax macne lama ahayn iyada dadkii lagu xooleeyay ayaa dadkii lagu dajiyay iyada baaqi wax lagu baray hadii lacagta lagu bilaabayo maanta gurmad degdega oo dhigu joojin laga bilaayo oo bilow laga dhigayo waa lacagtii kasoo hadhay waxa weeye abaarti ka dhacday 2017 gobolkan walaalta Puntland abaarta ka dhacday weey oo culimadu ay meel adag ku haysay laana suweysay meesha meel lamida maadaama ay amaana ahayd oo loogu dhiibay dhibaato loogu gudiyay ayaa waxa Ilaahay maanta Ilaahay maadiisa in aan noqoto gurmadkii ugu horeeyay oo ka baxa yaani waxa weeye dowlad gobolka Puntland aan rajaynayno si degdeg ah walaalaha inuu gaadho aan rajaynayno inay ka faa'iideystaan walaalaha kale ee ku deegaan Soomaali meel ay joogto haddii tahay Soomaaliland haddii tahay Soomaaliya kale kale haddii tahay gobol isteediyada kale maanta waxaan rabnaa walaalaha inaan gurmino cidna aynu ku halayn dhammaanteen insha Allahu ta'ala ulamada baaqeeda insha Allah uga dii joogan gobolka Noyaali haddii bari joogan ayaa ku filan lacagta waxaan doonaynaa insha Allahu ta'ala laga bilaabo maanta waa bisha sodon ay tahay bisha islaamka ay tahay maalintii labaad waxaan jeenaa usbuuc arintaas waxa weyn lagu soo gabagabeeyo waxyaalo badan baa la sheegayaayo duufaana ka soo socda Cumaan waa la sheegayaa waxaan noqon doonaa Ilaah baa yaqaan Ilaah baan soo weydiin doonaa mu dhiic naga mariyo laakiin tan haddaan ka jawaabno taasna Ilaahay waxaan ka marinayaa marka si degdeg ah u jawaabno insha Allahu ta'ala.